madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay ciidamada ay dowladdiisa u dirtay in ay ka qayb qaataan dagaalka gobolka Tigray. Mustafa oo wareysi gaar ah siiyay BBC-da ayaa sheegay in go'aankoodu uu ka dambeeyay kadib codsi uga yimid dowladda dhexe oo ku aadanaa in dowlad deegaanada dalka ay ka qayb qaataan dagaalka looga soo horjeedo jabhada TPLF. Waxa uu intaa ku daray in qorshaha TPLF uu yahay in ay dumiyaan dowladda dhexe. Tagitaankooda waxay la xiriirtaa baaq ka yimid dowladda dhexe, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha ee ahaa in laga qayb qaato difaaca guud ee looga soo horjeedo kooxda argagixisada ee TPLF oo qorshaheedu yahay in ay dumiso nidaamka hadda jira, ayuu yiri madaxweyne Mustafa. Waxa uu intaa ku daray in ka hor inta aysan ciidamada dirin ay kala tashadeen dhinacyada ay qusayso. Arrimaha noocan oo kale ah mas-uuliyadda waxaa leh maamulka deegaanka. Maamulka go'aanka uu gaaro ayaa meesha yaalla tashi haddii ay noqoto. Haa, waan sameynay taasi, ayuu yiri madaxweyne Mustafa. Madaxweyne Mustafa ayaa dhanka kale sheegay in dadka ka soo horjeedo in ciidamada deegaanka loo diro dagaalka Tigray ay yihiin kuwa taageera TPLF iyo dad iyagu wadaniyiin ah oo qaarkood aaminsan in aan Itoobiya qayb laga noqon. Asigoo sharaxaad ka bixinayay ayuu mar kale yiri dadka noocaasi ah waxay isugu jiraan kuwa TPLF taageersan oo ah kuwa mar walba waxa ay TPLF tiraahdo ku hadla iyo kuwa daacad ah oo wadaniyiin ah inta badan ku qaldama dhibaatada socoto ama laga yaabo in guud ahaanba aysan raalli ka ahayn ka mid ahaanshiyaha dadka, ayuu yiri madaxweyne Mustafa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar ayaa sidoo kale farta ku fiiqay in dagaalkan uusan ahayn mid u dhexeeya laba qowmiyadood ee uu yahay mid u dhexeeya dowladda dhexe iyo TPLF. Kooxda TPLF taageerto ee Soomaalida ah kooxda TPLF taageerta ee Soomaalida ee kuwii deegaanka maamuli jiray iyo kuwa la midka ah waxay aad u jecel yihiin in arrinta ay ka dhigaan mid u dhexeyso Axmaaro iyo Tigray. Qaabka ay u dhigayaan waa qaabka ay Tigraygu jecel yihiin in loo dhigo. Bilxaqiiqa, dagaalkan waa dagaal dowladda dhexe ee Itoobiya iyo ururka TPLF u dhexeeyo, ayuu intaasi raaciyay. Mustafa ayaa wuxuu xusay in ciidamada deegaanka Soomaalida ay ka mid yihiin ciidamada Itoobiya, isla markaana ay mushaarkooda bixiso dowladda dhexe, ayna tahay in difaaca dalka ay ka qayb qaataan. Haddii ay tahay maxaa loo diray ciidankan, waxaan ku ogeysiinayaa in ciidanka naftiisa cidda mushaarka siisa ee miisaaniyadda u qabata ay tahay dowladda dhexe ee dalka, ayuu yiri mudane Mustafa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ay diraan uusan ahayn ciidan wax u dhimaya howlihii amniga ee ay ka hayeen deegaanka oo aysan kaalintooda bannaanaan doonin. Ciidanka aan dirnay, sida aan hadda ku sheegay, ciidan wax weyn u dhimaya ilaalinta guud ee deegaankeenna ma aha. Marka aan tiro loo diray oo ka dhex muuqanaya deegaanka kale ee howlahaas qaran loogu yeeray, ayuu yiri. Hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli uu horey ra'iisul wasaaraha Abi Axmed uu ugu baaqay dowlad deegaanada dalka in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhexeeya kooxaha TPLF iyo dowladda dhexe. Jabhad iska caabin oo la magac baxday Tigray Defense Forces TDF ayna ka mid yihiin dagaalyahanada TPLF iyo kuwa kale
ayaa dagaalka kula jira ciidamada Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa oo duulaanka qaaday 4 November 2020 ayaa maalmo kooban gudahood ku qabsatay caasimadda Makalla.